dhalinyaro badan oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa shaqo abuur ka helay kaalmaha shidaalka oo ah ganacsiga ugu badan ee hadda ka jira magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa arrinkaasi warbixin inooga soo diyaariyey wariyaha RTN ee magaalada Muqdisho, Aways Maxamuud Jilcu. Kaalmaha shidaalka oo ah goobo lagu baayaco shidaalka laguna keydiyo ayaa hadda ah ganacsiga ugu badan oo ay wajaheen dadka ka macaasha iibgeynta shidaalka. Ololahan ganacsi ee curadka ah waxaa ka faa'iiday dhalinyaro badan oo ay shaqo abuur u noqotay, badanaa waxaa laga hirgeliyey isgoysyada waaweyn ee ku yaala Muqdisho. Halkan waa Somali Oil Company, Sam Oil, waa mid ka mid ah kaalmaha shidaal ee ugu weyn ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Gaadiidka dadweynaha iyo kuwa raaxada ayaa maalin kasta halkan ka hela noocyada kala duwan ee shidaalka. Waxaan la kulmay qaar ka mid ah dhalinyarada halkan ka shaqeysa. Waxaa loo tababaray soo dhabeynta macaamiisha. Wadayaasha gaadiidka waxay ka caawiyaan wax kasta oo ku saabsan cilad bixinta gaadiidkooda, sida baabuurta cadcad, bajaajta, inaan la macaamilno. Inkastoo xataa dadka oo ay kala duwan yihiin, qof kasta sida uu yahay inaan kuqaabilnaa. Qofka hadduu xanaaq badan yahay inaan dejino. Dad iska wanaagsanna waa jiraan. Gaadiidka dadweynaha ka waran iyana BL-ka mid ku badan yihiin. Gaadiidka dadweynaha hal iyo dhaf saddex waa noo imaadaan, laakiin baabuurta cadcada inta badan noo imaado. Baabuurta waaweyn, baabuurta dowladda inta badan, baabuur nooc kastana waa siinaa. Wadayaasha gawaarida iyo milkiilayaasha baabuurta ee isticmaala wadooyinka Muqdisho ayaa xal soo daahay u arka in magaalada laga helo kaalmo shidaal oo si casri ah loo dhisay, lagana heli karo shidaal nadiif ah iyo agabka lagu dayactiro baabuurta. Runtii taariikh ahaan hadda ma xasuusina, laakiin waqti aan fogeyn ayay bilowdeen. Kaalimahana markii laga hadlayo xagga nabadgelyada ama safety-ga marka laga hadlayo, waxaan u aragnaa inay yihiin wax aada u wanaagsan. Xaggii bilicda markii la yidhaahdo magaalada qayb ay ka qaadanayaan, inkasta oo aan qabno dadka matalan banaanka ku iibsada oo kale shidaalka banaanka ku iibsanaya inay laftoodu kaalin mugla uga jiraan bulshada, waayo dad badan oo masaakiinaha ku nool. Cabdixafiid Cali Jaamac oo ah maamulaha Som Oil Company ayaan la kulmay. Waxaan weydiiyey waqtigii ugu horreysay oo ganacsiga noocan ah Muqdisho ka hirgeliyeen. Ganacsiga markaan furanay waxay ahayd runtii waxa dadka dhan la yaabanayeen waqtigii aan bilaabanay shaqadan, maxaa yeelay ma jirin kaalmo shidaal oo dalka ka furnaa. Markaas baahidaas taagnayd ee suuqa ka maqnayd ayaan anagu ku fakarnay inaan keenno. Runtii annagoo haddana isku dayanay inaanu heer caalami ka dhigno ama standardka internationalka ka qayb kaga dayanayno. Runtii dadku aad bayna loo yaabayeen, laakiin alxamdulillah hadda businesska quruxi badan aad ka soo jiidashale ayaan bilownay. waana meesha ugu horreysay ee Muqdisho ama Soomaaliya laga furo petrol station noocan oo kale. Halkan waa geerish ku yaalla agagaarka isgooska kilometer 4 ee magaalada Muqdisho. Si gaar ah halkan waxaa lagu keediyaa shidaalka. Koogii bishii 12-aad sanadii 2011 ayay ahayd markii halkan uu dabka kacay. Ganacsato badan oo shidaalka iibiyo ayaa ku hanti beelay. Laakiin milkiilayaasha xaruntan cashir lama ilaabaan ah ayay ka barteen. Waa kan Maxamed Axmed Cabdi oo aaminsan shidaalka oo lagu keydiyo dhulka hoostiisa ay yareyn karto khataro badan. Waad garan kartaa waa meesha number 4 dadku waxay u yaqaanaan garaashkii gubin jiray markay isku tilmaamayaan. Annagu marka systemkan hadda aan ku shaqaynayno, marka horeeto dee ma aanan aaminsanayn oo waxa weeye dadku wadalkooda ku jiray xeeb badan oo aduu nin walba fuusadiisa iyo caagiisa iska wadan jiray. Habeenka waa la xaraystaa, subaxdii waa lala soo baxaa. Waad garan kartaa markaa system u guureyso midda aad ka guureyso jawgu waa adagya, laakiin markaad dhex gasho wixii way kula fiicnaanayaan. Aways Maxamuud Jilcu, RTN TV, Muqdisho.